بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. بدويناها شرفت لي ادي ادي بانو السلام يا دنيا تعالي كل شوقا مستر بو صاحب ان بدويناها وحنكرها لي قلنا يا غلط با دعي ان كمر ان اسكو حديريها خطك ايا اد نوغير حماضي مركا سوري ولا كرها لي قلنا اد بنو ذكرها لي قلنا محمد امين يا ما استشيري كي سيرا اد بنو ذكرها لي قلنا هاكا وحيلا فديا مستمر فو قدومي هرق قبلك ان اريغ قدومي هي ان وحن ادي ديكو سلام يا صلاه الاسلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته رضي انتم اربع ميل كستو اجوبتا من دنيا دعلدي ان وحن هلكن كلا هدليا عاوا صاحبك اي بوس ويسكن خطك اي جيرا ان بوس وحن هاي نما صاحبه صوره تشبي een mahma aan ku soo darsanay af Soomaaliga oo ahayd jaf mala lugaysay een jiriin mala cuntayo waxay sidii ma wada cunteen markii dambana Griigu habsi jeeran meel ku qoray anaga iyo barafow iyo rag kale oo farabadan oo caalamka dunida tacadis jooga ayay soo martay taariikhda soo wada martay taasi waa taariikhda yari boos taariikhda soo wada martay een boos waxaan soo wada marnay taariikhadu dheer Griigan in badan labadeedaba ay ku bixi weynay oo hawlo iyo meesham tii passport kan qadara ma waran ugu qabtaa gal dibna meel khasta waa duuk dibna waa bixi kar weyn anagii boos markaa imid baan joognay markii dambana katiinadu ba labadeedan lagu xiray oo dibna meel hooga oo atina u jirta 9 sanado 9 saacadood baan ergay halkaas aan boos dibna aan nolosha iyo saaxiibtinimada khasa wada qaadnay dadweynaha sharafta leh waxaan halkaan u soo fariisanay inaan wax wanaagsan farno وحنا عارف رحمه مستر بوس ما يبغى يسا صاحب هذا بس اكمل له ها اوكي قال لكم اكمل له بوس ان ادونك وحا لو باهي هي ادونك وحا لو باهي هي هلكو يما كمان يا 2017 كي بين مرينا وحا لو باهي هي رير مقدشو Soomaaliya inay la shaqeeyaan madaxweynaha farmaajo inay la shaqeeyaan baa loo baahan yahay waliba waxa ku sheegaya saaxib qoladiina hawiye aad bay isu in farabadan baa la isoo eegay maanta haber gidir iyab gal hadii Mururs reisul wasaarihi la siiyay inay ka daba qeyliyaan ma ahay waa inay ilaahdan shukran thank you very much Mururs waana debatre madaxweynaha iyo raisul wasaaraha ay la shaqeeyaan anaga badan anaga xamar leh maanaag maxaasna roshid waxa waa laga soo baxay war caasimadii wadanka Soomaaliya weeye een hagaajiyo baan idin leeyahay een qeylada iyo buuqala daaya ama habar gidin noqdaama abgaan noqdo dad sharaf leh iyo karaamo leh ay dadku idin yaqaanaan wax badan baa soo cunisay meeshana caanka waa ka buuxsatay oo ka waa ka buuxsatay oo ka kale waa ka buuxsatay oo ka maanta Mururs dergay iska ka tag waa walaalkiin anagu idin kala garanaynaa guuleysta een waxa loo baahanyahay in si sharaf iyo karaamo leh aa ummada Soomaaliyeed intaas cadibaad u haysatay Muqdisho joogta in dawladda dhistaan in farmaajo la shaqeeyaan in dabeytana wixii kale aad qaban karaysaan marka la qabto mid uu maasaydi ka digaya carru carru aan la ciyaarin ma jirto buurini dowladdiina soo dhista dowladdiisa Soomaaliland ee sharafta iyo karaamada leh meesha gaar ka degin iyadu saasay leedo way shidhoonaysay in farmaajada ugu soo dheereen waan imu waaweyn oo madaxa dowladda Soomaaliland waa dad sharaf iyo karaamo leh waa nima khameeraa oo in farabadan intii idinku ahaa Soomaaliya qulubkii qalabku ka dhacayay ayay dowladda Soomaaliland adkaatay ay nabadgelyo iyo beeraha iyo caalamka ay hor u galeen marka waa inay marka hore dawladda Soomaaliya ala shaqaysan farmaajo iyo Mururs ay ilaahdi ee ninka madaxdahay raisul wasaaraha siyaasadda saaxib kulay hay hadii aad tahay raisul wasaaraha maxaa la dhisay raisul wasaaraha usuubna waxa uu leenahay soo dhawow wax kastaba safeen ilaa kuwii badaha cunay soo safeen ee xagga in Kenya in
ilaahayna dahad ku garab galo xilka wanaagsan xilka hadda haysana umada Soomaaliyeed dadkana waxaan leenahay hala shaqeeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dahir cala sunu hada dahir cala sunu way nikaas waxba oranmayno ilaahay dambigiisa dhaaf waxba oranmayno ilaahay dambigiisa dhaafo meen niki loo jiri baayn boss boss of malaya boss may maglaysa soo qorota oo kumaalaya boss ay wareeso ee soo galay hadaba khadka boss wareeso boss khadka soo gal la hadal baabo hello waa kumaalaya boss hey adiyan wana qalna ina tii boosow marka jeel ka soo booday ba aad ayaa caalamka la qabsatay ha doon Soomaaliya seeba tani Soomaaliya in waxaan u arkaa dani oo in fara badan baan rafaasaneeyeen magarad ee Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay rafaasaneeyeen magarad en dadkuna dadkuna hadda adiga ka dadku bilaa aadan kuna idin nabiga bay shiiday qaar ay ku leeyeen xaqoo kayu alayhi salaatu wa salaam farmashiya seegay saay hadda todobaad siiray ka inta way shiiray dadku way caayaan ha marka aan wax leeyahay dadka shacabka ah ee reer Soomaaliya dibaatada si ay uga baxraan oo ay xamir xamirteedii noqoto oo aad dhufleysaan oo caasha tuuraysaan oo hawiyahan iyo abgaashin iyo balaayada inay wareerisay iyo murursadahan iyo umadan Ilaahay hawiye ee loo taagla yahay iyo waxan qarxaya iyo waxan ay badhi yaraay iska samaysano iyo badhi yaraay ku dibaalan jirteen magarab dadka markaa waxa ka baxwaanaya madaxweynaha farmaajo la shaqeeya iyo ra'iisul wasaaraha dumarka iyo caruurtuna hanna haane ka daayqra dowladda Soomaaliya ee ninka farmaasha ma taageersanta waan taageersanahay anigu waxaan horta anigu ma yihi in waxaan ahayn in isku kalsoon oo waligi wax laga kama gaban hadii kurta laga jareen may arru aan la ciyaar bay jirtay Soomaaliland hayoogi waa may arigu badaha siyaasadaha kale arigu ma sii galo Mr. Baabulahi ma la yiraa dadteena waa naqaan ma garab Baabulahi waxa ay ugu baxdeen laba nin oo magaalada laba nin oo la kala qaban kari waayay subax oo laba tuuriyoos la dhacaya waa 2002 ayay dibna iyo tuuri isla dhacaya oo midba mid geliyay ayay dadkii oo dhabay ka yaacay qof waliba wuxuu yiri hataa labada nin kala qabato tuurida ku dhacay kadib aan halka ka soo baxay anigoo bakooriyo sidoo markaas aan dabeytana midba mar ku dhuftay labadii nin labadii nin way soo boodeen midni waliba wuxuu igu yiri taliye lacag iga xalay midna wuxuu yiri taliye baasaboorka iga cunay dirbaax meel u raaciyay sandigaan geeyay wariyaha ka inay xiriir baan maanaya wa maanta baabulahi la baxay ya xageen ku ahaa demaya shacabaan iyo kalana shacabaan waligeena shacabaan ahaa waligeena askari ma noqon waxaan ahay askari ilaahay maanay de askari ilaahay ma maqash ha labada nin saas ma ku kala qabtay sidii aan ku xiray ima kadan inay xiriir baan maanaya labadii kun iyo labadii baa nooj la sii daaya aniga baabula saasi ku dhigti waa nin ilaahay un baan ugu u jeedi waa nin ilaahay un baa yimay ugu baxay waa riyo horta marka aan la isyeeliyeelahay mar ba maqalshadeen ma boo aan horta nin aanu waxaan ahayn
باب لا يراه اد سو كسون سومالينا وينو هايو اف انا كوما هاد لايو سمارت فورت لاين وان ستي باي ذا باينس تنير ذا هاوس ملي هي واحد كلاي بو سو اف سومالي ما فاض يا ميكر marka idada samaag waa la soo yaqaana google baa lagu wada fadhiya daarood waana qaana isaaq waa la yaqaana in samaroon waa la yaqaana jareerta im kale 10,000 doolar nin baan askar qorina waa la garanaya ee magar ee hawiye waa la garanaya dad waxaan u nahay inaad google ku wada fadhiya ee inuu baan istooni horri لما كان مرور صلاة إلى روتي هورتا هورتا ما يسعى عنو ما يسعى عنو أنا وحي أهريين مغلي وحي هاي وحي هاي وحي أهريين مغلي حبر قدير مركا حبر قدير تاسوحا كو مغلي وحي نوليري حبر شعو إيا حبر يوريس إيا حبر غلو سايل وان حبر قدير تاسوحا حبر كسو بحدين محي هاي سياسوك مغلي شيء كذا ها waxa ku xigay abgaal oo nimber fulana oo nimber fulana ilaaya wa saahib ka nimber fulana ila war wada sheekaysanay wixii ugu abgaal baan nahay xamar kooneed ila kooneed anaga degna war naga tagmaan kulli marusaan soo wareysanaynaa قبيك مرصدة ده وحنين فنانين تونا بيلين ده مرصدة انت هسألوا يا قرنة فنانين تونا بيلين ما عيدك انا حمرو هستا هوي و هستا شبا كوي اي ما اي ما ما هي دي خبرا ها ما ما هي دي مرصدة وحوي اي دي شبا هدي على بدل كيلين فيسكا ده فنانين بدن بيلين marka wani magaas waan madaxa weyn shaqeynayaan maanta waxa ka dhigayaan arlada wax kale ee labadiina maanta habar gidir iyo in yaab gaar warri yoomin badan baa qarta tacli hayseen oo meesha qarta tacli hayseen waan iman mutaalimina nimankaasi nimankaasi waan iman mutaalina murursade markii ay Soomaalidu faaleysay waan iman ka Soomaali ay bisay ugu waan wada mutaalimin gabigoodu waxay ku wada hadlaan sport 41 one step by the bin stand yet the Soomaali la say quraan baaliyo chaal aleek sawdada tahay magaras ya ha iskuul waa soo dhigtay waxa kaga baxay lambda series markii aan aha ay qadii falastiinta Soomaaliya dhacday kadibna uga gelinba magar ah ya walu soo celin kara dadka wax weey dadku in qofku markuu martay adduunka waa yarag yahay rag horta waxa ugu wacan ninka waa yaraga waxa la qaybsan kartaa nolosha bulshada waa la qaybsan kartaa waxa dareemi kartaa inaan halka taagan oo tirisugaysa waxay u baahan tahay ba in laba yuuro ka dhimayeen ba dareemi kartaa hadaa nidaay waxa dareemi kartaa nin raga oo xaalad ay ku xidhto jacayl hayo gacantiisana marno tahay ba dareemi kartaa marka waa yar tahay sida jacaylkii kugu helay in jeel ko kale waa saa waa saa tan ka jiraa waxa ay ka dhigtay marka ingiriiska waxa ku soo bartay bari aan jeel ku xidnaa ku soo bartay magarad nagu cid ingiriis waxa ay la kulmay maalin maalmaha kamid aniga oo jooga meel bay qadareeyaa ayaa waxa la kulmay niman Indonesian iyo wax China waxaas ay waxay indha yar yar leh tabeetana waxaan damcay inaan weydiiyo meel baska sanaaciye la yiraa in laga raaco
because nima kana waxa ay ku hadlayaan de ma garanayo anuu naaf Soomaali ma iban ku hadlayaa iyo ingiriis iyagu ingiriis tabo iyo qaanan waxa ku hadlayaan are tumsan nahi babu are chilkan nahi babu daasi haya ma kana nima kii baan damacay si aan u soo jeediyo waxa ku wari sport 49 wants to buy the bike is near after when ogaati mo the bike is near to now you mr babullahi I want you nimba deetana soo booday si aan ingiriis ta qaanan waxa doonaysa eeg anuu taas ma doonayo mo Then Nikki, how are you? I'm cool. Fine, cool. I'm cool. You now. Hagaba ni maxaa waxa doonaya meesha halka ay halkaas aan ingiriisiga ugu sheegay waayay wiil waruu gatay baskii uu saaray anuu intaas ma doonayo marka afafkan aan ku hadalna dadka qaar baa ku hadla samoob ayuma mihiime ma kasto joogtay dadka qaar baa baqar ama qajira oo ka qajira dadku haday Soomaalidu qajiraysa waa xumeel ka qajiraay oo ku isweydinayay mo لقد عربي لا اله الا الله لقد عربي وحان نك وحان ها ugu maskax wanaagsan ba dadka waayo waxaan ilaabin ba laba isteetki carabidi la dhigay ba hayaa wa kana khuruf yaakulu albursima faraan diiban yi aatiyan min bu'di fahara badakhala bayti ya maareek raba arabti ma maareek rawi ya wallahi waxa la dhigay ba quraan go yar wiiri ويلي معان بالعمد يجي سوا قرر يا محمد عبدي وهيد مقر وكان خروف ياكل البسيما فراء ديبا يئاتيا من بعد فهرب دخل بيتي انا قلت من عربة ما اقول انت معنى ومعنى كرواية متعلمين تماشي عيدي ما معنى كتمر رسلنا وقيل I am a man. ياك ماها قف وين اصبح فتاه موتي قف روح هذيك كيما كاتسي سيحانيسو كلمه قولو اون دي واحد ترى هذا الهو امداد ويا سامحيه ما انت وحي عن حنتي عرف يغنعي بروفون هذا كلمه دازان طفر يا امد الصوماليه وكلمه في عن وان ان بدل استعمالي او فايده لي ان هسه قدمت قف اللي بو حبو كهلا ما قرا anigu hees saan ka helo hees ka midun baa kuu sheegay waa hees nin raga oo lacag la'aana ku dhacday naagna uu jeclaa dabeetana midna casoo lacag haystaa naagti uu ka qaaday heestaasa kuu sheegay hadeeg waa nin raga oo inan is jeclaayeen oo iskuulka wada dhiganayeen ayuu mid lacag sitaa ka soo degay gabar iyo sacuudiga iyo belahaas baas buu ka yimid dabeetna reerkii uu lacag u geeyo inantii oo ay inanka wada sheekaystaan buu ku yidhi dabeetna isii ayna tan kadib timar hadii islaatii oo degi ma lacag loo dhiibay ninkuna uu dabada ka yimi maxaad u maraynaysaa Soomaalida miyay ka waxa way jiirsiyeen u jacaylkii oo marka heestaas gabadh loo tiriyay inan ninkii heestaas ninkii ma taa tarow yimin niman abwaaniina oo Soomaaliya wixii guda bisalaas ay ugu dhacday meeshana de waa calafka iyo baabaritama iyo amba tabka loogu kurayaa aniguna ku tartayo kuma badayn karaye nacastu ya haystiyo toqon hayga raacine ya hadridarini carada hadulin هدر داريني عرضا هدولين هدر داريني تشوهو
إن لا تشوف إيش كتشوف نعس لعاقة استلم الرعي أبها نعل وطيا بس بابك شو عليه استا نوبيس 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 ورجع صاحب أنت بكون سلام يا إيه إلى أي حق هاي نتوصل إيه ويا ربنا ما إيه شرفت إيه كرامة ضبع آه كامها إلا المية مرسلة مو مرسل ما يبرأ له مو مرسل إيه أكيد قديم وحيقول يا بنا مالك هي أدبي بيس ده الله هذا الشيء إيه أين قصوا هالشيء آخر الحيلة إنه وخالنا على الموبايل خلا هذا الشيء بي بيس إيه آخره وحنا رايح ها وحكروا إيه وعشيب بدنا مالك هي إنه تضبط إن كوبي لا بعتك إن عنتي ده إنه كدي إني إيه هوس تعرض وحق عنتي أدي قاعدني يا عيدك أديك تبيس إنه قاعد يسكون عارسين يعني وخلقني labada buu walaalay sharci khayr labada buu leeyahay waxa qoran xasuusta maalintii $100 inagoo jeelka ku jirna ninka inala soo hadlay ninka griiga joogu yiri shaqan baan ku hayaa masarbaabo ee aatri anigu waxay la bixmaayay waxay isii halkan ku cunayaa ee wani ku muxo ya ay ee dadweynaha jabaa waa waxaan ugu tala galay baa umadani waa umad Soomaaliyeed waa dad sharaf iyo karaamo iga mudan waa dadkii imakay taas qof aad tan caawin dhinto wax laga yaabo qof qaar awliye inay ku jiraan lama hablooda awliye iyo laba inoo awliye oo ducadooda la aqbalay ilaahay baa u naxariiso ee dadku marka karaamay leeyin adduunka meesha laga arado ma taqaanaan laga xiraamo waa qofka dallaanta marka dadka lagama in laga dadka lagama ceyroobo مرك أنا جاي يقول صاحب مرك هذا كي قاعد بارو سلام يا وحنا يميل في استوى شو تاني لا هي كيابة صلاة نهرت تكلا إن قبيل خدون ترى الرع لكن صلاة دي لا هي العشرة هي بسم الله الرحمن قاسي وافوست قبل ما عاطين أشد إلا على حلاح همك إذا ود ما نام كرام با بس عبر عمرك يا وين يا بوس بيقول شيء يبغى يهبي كل مرة هبي يجيب مكيل يقول لك نوري صوت اللي نوصل معي وبرى يقول لك صوت حار أيه ده أنا جوا يا أرق نبغى إذا يروح جوه في هاي قيمين يروح جنا أقانا أيه أنا قاعد أصير ديارة أخو راعين مرين كل لقى عفتو بيمك إفك تشوك تدك واحد وهاي تمر مرين كشنا ضيفة دي بقى تيار تسير لو صار يبقى خيار يوم مركز سام كوري واحد صاب وحيبا مديرو بيجي كوسو كلي وعن وعم نسير بس لو كوسو سبعة نقول جاي كوسو كلي وانا يا باب نقبتا والله أديك يا هرت رجل الله ما ملاقي يا تي واحد والبها بربع دشة سموقي فيصل بلال سلام هو اتحان هو يدوا قاري ما قال فيصل بلال مركز ادو حنين aad waxan oga shaqaysanay dhahar rag badan inay ka soo baxaan waxa ka soo baxay su'aal kale miyuu qosalkaaga iyo farxadaada iyo waqtiga laga madan hay hay ma taano Soomaaliya ku haysanin abwaaniinta aad u waan haynin yaani waxna waa sameeyaa marka doono anigu ee laakiin waxa ay dibadda uma soo saareen ana iska sameystay waana wadada maraya ma garad ah marka ay Soomaalida aad baan dhigaysta fanaaninta yar ee dambay waxaan aad ugu jecelay ninka BK la ilaayo ma yeyna tahay bahashii la ilaaban yana ka hela marusaday maxay tahay talo ee ina ta kale fiska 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 ah
ماي عمر شولي عمر شولي ماي نكا عمر شولي اللي يلاحظه شنو ديدو حيتا ما والله ما نحيتا يستاري ماي وانين دل يلاحظه كوه يريقى ضبيا ديقيستا شوكي شاي بي كاي بو تيستي كوندي فاري ما حاسي كوه يساسو بابو عبرد انا غاسر مركا صاحبات واكو سلام ايا دمان نددوينه ee ummada Soomaaliyeed waxa leeyahay uu aan oo kaga tagaya intii nay daawanaysaa ifi akhri ma samax laayga tii ha ee waxa kala wadaa dad kaga tagaya uu hala la shaqeeyo maxaa doonaysan اوكي بل قدومي مر هذا كما كيو دراي هاي سو قاليش باي قدومي هبر فوبا هيا قلق سوسا بلا كمان بلو باي بلا كمان عالي باي تان نوغد انا تامر دمن نوغد ماي ام خطت كو اينا شرف تلي وحان كو سلامينا ان الى هي تيوريك علمي تيوري تيوري نو بيس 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 انكت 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 ها هذه جير وحي سومااليد تيراخدايد مارتي قفكو ماركو جوجسن وايو اما ايه وايها ادونك دي وخبا لوو قاطا ما غرب تونا هستيرو وحا كيرا ميريهدو قولو ما سو قاطا وحا لا يرهلا ادكا لا باسول نيم باسي او يقان انكو ما ساري كرو واينتو دلاسي هكتا حكد عين سلم ده قلب سكت جري هدي كلا الناس يسوع صا تنبات كراني هي سوا حنقول دي يا واحد ليه راح بلا سوماليا عايا عيا ليه حكد عين سلم ده قلب سكت جري أديا ان شاء الله.